waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumeyseen runtii ay ka sheeganayeen. Qaar halis galay in diyaaradda laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu maxaan ku dhahaa lagu dee ay la burbur ku burburaan. Qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheegay inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xil dhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay iyagoo nool oo la ogyahay, dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala yahay ilaa hadda meelay galeen waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba ilaahay waddankii nabad idinku keenoo joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda, dee haddiiaba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhanba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga, cafis ha lays weydiisto dadkuna, dad walaalahood ha cafiyaano, dhammaanteen aan iscafino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afur wanaagsan.